kulanto wanaagsan daawadayaal waa suldaanka t v oo kuu soo gudbanayaa wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya qodobadaan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn taliyo hore ciidanka xoogga dalka soomaaliya odawaad yuusuf raagge muxuu u diiday in xilka <taineduba> taliyaha <taineduba> ciidanka xoogga dib loogu magacaabo sababta ka dambaysa xogta suldaanka t v oo helay iyo sidoo kale liidnaanta hogaanka ciidanka xoogga dalka soomaaliya ibraahim sheekh muxiyiddiin oo la raadinaya shakhsigii lagu beddeli lahaa ayaan bogga suldaanka t v ku baahi doonaa dowladda etoobiya oo dib u bilowda oloolaha kiiska badda warar xooggan oo sheegaya in madaxweynaha soomaaliya iyo madaxweynaha kenya lan, ay ka wada hadleen qodobka ku saabsan go'aanka etoobiya ku saabsan ololaha kiiska badda iyo sidoo kale doonisteeda in somalilan ay la macaamisho iyadoo aan haba yaraatee dowladda soomaliya wax kaalina ku lahayn sirdoonka israa'iilna waxay ku log yeesheen dhimashada madaxweynaha dalka iiraan warar xoogan oo sheegaya in diyaaradda ay uu ku dhacay gentaal sababta burbolka dhalisanac waan eegi doonaa iyo sidoo kale xog kaloo sheegaysa in dawladda iraan ay shaacisay jab xooggan inuu ka soo gaaray meydadka la helay madaxweynihii wasiirkii arrimaha dibadda taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka iyo sidoo kale laba guddoomiye gobol xeer ilaaliyihii guud ee waddanka guud ahaan intaas ayaa ku dhintay iyo sidoo kale xubno kaloo la socday waan igi doonnaa sidoo kale waxan igi doonnaa wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya axmed macali fiqi oo mucaaradkii jawaabo culus u diray xilli wasaaraddii arrimaha dibadda culeys uu ka taagan yahay fiqi ma wasiirka arrimaha gudaha mise waa wasiirka arrimaha dibadda qodobka doodda axmed madoobe iyo lafta gareen madaxweyne xasan kursiga ma ku hay karaa waa qodobkeenna doodda awoodsema u leeyahay intuu qorqoor iyo caliguud la la dagaalamo inuu lafta galan amedo kursiga ku siihayo gu soqxaan awoodma u leeyahay inuu kuraasta ku siihayo labadaas hogaamiye isagoo dhaafsiisanaya masaaliix siyaasadeed iyo dana gaara aad iyo aad ayaad u mahadsantii daawadayaal waana isniin taarikhduna waabiamey sanadkuna waaa aynu ku bilowna qodobkeenna koowaad sargaal ka mida ciidanka milatariga soomaaliya oo la hadlay shabakadda wararka suldaanka tiv ayaa noo xaqiijiyey qoraal uu noo soo diray in maalmaha nagu soo aadan magacaabis lagu samay doono taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya xilkana laga qaadi doono taliyaha cusub waa taliyaha hadda xilka haya ibraahim sheekh muxuyiddiin mar aynu weyddiinnay shakhsiyaadka suurtagalkaay tahay in lagu beddeli karo ibraahim sheekh muxayiddiin waxau sheegay in xilkan loo soo bandhigay dib in loogu celiyo oo dib loo magacaabo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka soomaaliya odawaa yuusuf raagi odawaa yuusuf ragge waxaa loo soo bandhigay inuu noqdo taliyaha ciidanka xoogga madaxweyne xasan ayaa u yeedray xafiiskiisu ku qaabilay wuxuuna u sheegay in dib loo magacaabay loogana baahan yahay in wada shaqayn uu la yeesho dhinacyada kala duwan balse odawaa oo hadda ku maqan dalka dibaddiisa ayuu sheegay markii uu la kulmay madaxweyne xasan inuu u sheegay inuusan xilkaas qaadi karin sidaa daraaddeedna uusan doonayn hadda inuu noqdo mar kale taliyaha ciidanka xooga sababtu maxay taa marka odawaa waxaa laleeyahay weli wuxuu rajo ka qabaa hortoo rabitaankiisu ay taa xilkaa in dib loogu magacaabo laakiin yaa u magacaabaya odawaa waxauu wa leeyahay waxaa dagaal lala galay ciidamadii kala duwanaa way kala qaybsameen inta leysku keenaya ciidanka waxaa sidoo kale la, dagaal lala galay dhinacyo kala duwan oo ciidanka awood u lahaa oo saraakiil iyo taliya qaybadiyi isugu jira odawaa marka sharuurdiisa ugu weyn waxuu leeyahay isbeddel ha lagu sameeyo wasaaradda gaashaandhiga wuxuu ula jeedaa marka wasiirka gaashaandhigga xilka ha laga qaado wasiir cabduqaadir maxamed nuur jaamac sida marka xogtu sheegayso odawaa waa uu doonayaa xilkan in loo magacaabo laakiin wuxuu culeys ka muujinayaa wasiirka gaashaandhigga ee soomaaliya isagoo aaminsan odawaa iyo isaguba inaysan isla shaqay karin sababtiisuna waa sidaas ayaa laleeyahay oo suurtagal ayay ka dhigaysaa in xilkaas inta jaamac uu joogo uusan dibugu laaba karin dad badan ayaa marka dooddaasi qaba odawaa yuusuf raage intii ciidanka uu hogaaminayay ee uu haa taliyaha ciidanka xooga waxa uu kaalmo xooggan ka galay arrimaha dagaalka dagaalka markii la bilaabayey ilaaya dhammaadkiiba doodda waxay ahayd odawaa inuu kaalin xoogan ku lahaa taas marka waa qodob qodobka kale odawaa waxaa lale weli wuxuu ku xiran yahay tiimkii horee farmaajo in kastoo taliya ciidan uu yahay oo awood uu u leeyahay cidda markaas xukunka joogta inuu la shaqay karo haddana waxaa la soo warinayaa in taliyo odawaa uusan hadda rabin in dib loo magacaabo sababtuna waa in uu xoogga markaas saari doono waa in xoogga la saaray dhinacyo kala duwan dalalkii ciidanka u dhowaa in dagaal lala galay dana shaqhsi la dhaafsiisay ciidankii saadkoodiin la dhacay iyo sidoo kale eedo waaweyn ciidankii xitaa ay kala qaybsameen ciidamadii hore awoodda lahaa ay ka wada baxeen ciidanka sababtaas ayuu ugu cudur daaranaya sidaas waxaa noo xaqiijiy oo warkaan hadda aan sheegayno mid mid suldaanka tifa ugu sheegay sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliya oynu wax ka weydiinnay bal magacaabista iyo cidda u qalanta iyo cidda loo wado haddaba yaa marka loo wadaa haddii uu diido odawaa waxuu leeyahay laba nin midkood ayaa loo wadaa nin ku cusub ciidanka kana mid a saraakiil dhowaangala oo mardhow la dallacsiiyey sidoo kalea mar kale la dalac sii doono oo darajooyin la sii doono kana mida ciidamadii gorgor ee xoogga dalka soomaaliya ninkaas waa suuragal in la magacaabo ayuu leeyay in kastoo magaciisa markaas uu sheegay inuu shaaciyo sabab isaga u gaara wuxuu sidoo kale sheegay genaraal xasan cali nuur shuute guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidammada qalabka sida isagana waa suuragal in loo magacaabo sida isagu noo sheega sargaalkan wixii ku soo kordha marka daawadayaal bal aynu dibka qiimeyna dhinaca kale dowladda etoobiya waxay dib u bilowday olo olaha kiiska badda warar xooggan ayaana sheegaya in kulankii madaxweynayaasha kenya iyo soomaaliya ee ka dhacay nairobi qodobkaasi si weyn loogu falaqeeyey oo diaradda lagu saaray ilo diblomaasiyina ayaa suldaanka t v u sheegay in madaxweynaha kenya iyo madaxweynaha soomaaliya ay ka wada hadleen qodobka ku saabsan qorshaha badda ee iyo sidoo kale duulaanka itoobiya xubnahaynula hadalna waxay noo xaqiijiyeen dowladda soomaaliya dagaal diblomaasiyadeed iyo sidoo kale duulaan qaawanaya ku soo qaada etoobiya ma doonaysa marka kenya inay la collowdo xasan sheek waxau rabaa inuu kenya soo dhoweysto si loogu midoobo qorshaha geeska afrika jabuuti iyo kenya marka haddii ay u dhowaadaan soomaaliya waxaa la leeyahay waxaa suuragala in la shiiqiyo duulaanka itoobiya taas waxay ka dhigan tahay suurtagalnimada inin dowladda etoobiya ay xoogga saari doonto haddaba wakiilkii dalka itoobiya u fadhiya hargeysa waxaa loo dallacsiyay darajada ambasador oo ka dhigan inuu yahay safiir buux oo dalkaasi u jooga somalilan madaenhadawaa madaxweynaha dalka itoobiya sahle waxa uu arbacadii magacaabay afar iyo toban safiir siday sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka etoobiya sidaas darteed afar iyo labaatankaasi safiir ee la magacaabay ayaa u kala qaybsan in mid toban waa waxay u kala qaybsan yihiin aba u kala qaybsamaan in tobanka mid ah ay yihiin safiirro buuxa oo haysta awood dhammaystiran halka afar iyo tobanka kalena loo magacaabay kaaliyo safiir mudanayaasha marka la siiyey safiirnimada buuxa waxaa ka mid a safiir lagu magacaabo daliil kedir bushra oo dalkaasi u fadhi doona somalilan tobanka safiir ee buuxda ayuu ku jiraa ee la magacaabay magacaabistan waxay ku soo beegmaysaa xilli dhowaan dowladda soomaaliya ay sheegtay inay xirta guud ahaanba qunsuliyaddii dalka etoobiya ay ku lahayd magaalada hargeysa in marka safiir buuxa etoobiya u dallac siiso qunsulkii guud waxay ka dhigan tahay in etoobiya ay xidriir diblomaasiyadeed oo xooggan weliba ay somaalilan la lahayd lana yeelatay una dallacsiisay xiriir isgaarsiin aba mid gaarsiisa laba dal oo siman oo diblomaasiyad ahaan awood u leh taasi waxay ka dhigan taha marka suurtagalnimada go'aanka hor yaalla dawladda waana sababta keliftay in madaxweyne xasan uo isbahayshi ka raadiyo kenya wallow la leeyahay kenya iyo etoobiya xiriirkooda waa wanaagsan ya oo abi iyo ruutu maanta xasan iyo ruutu waa isaga dhow yihiin in safiir buuxo marka loo dallacsiiyo ee somalilan waa caqabad kaloo taagan talaabadan ayaa sida uu markaas ay qabaan qubraha waxay jawaab u tahay warkay ku aadanaa xiritaanka qunsuliyadda hargeesa dabcan taas waxay ka dhigan tahay inay suurtagal tahay in dagaalka uu weji kala yeelo karo abowa xoogaysa karo waa kuwa marka ninka loo dallacsiiyey ee lagu magacaabo daliil kadir bushra wuxuu dowladda federaalka etoobiya u soo magacawday qunsuliyaddooda hargeesa horaantii sannadkii hore bishii maaj iwuxuuna madaxweyne muuse biixi ka guddoomay warqadaha aqoonsiga safiirkan buuxo ayaa horey uga soo shaqeeyey meelo kala duwan ooy ka mid tahay wasaaradda arrimaha dibadda oo ka soo noqda xogayaha labaad ee wasaaradda halka dhanka kale sidoo kale uo ka soo shaqeeyey safaaradda bilgium ee dalkaas iyo sidoo kale midda finlandba oo u ka mid ahaa diblomaasiyiinta siyaasadda sare xiriirka marka somaalilan iyo etoobiya maanta waxay kowdii bishii januwari markii heshiiska is-afgaradka m o yud lagu gaaray magaalada adis ababa ee ku saabsan kiiska badda waxaa durbadiiba hadalhayn dheliyey qorshayaasha heshiiska marka is afgaradka ee labada dhinac wuxuu ahaa mid somalilan ee etoobiya u ogolaanayso inay deegaanka kaga kiraysata deked ganacsi somaalilan waxay sidoo kale ay sheegtay in dhuldhan labaatan kilomiter oo xeebaha ay ka kiray doonto ciidamada badda etoobiya falaqeeyaasha marka caalamka iyo kuwa soomaaliduba waxay qabaan in dallac siinta wakiilkooda hargeysa ee safiir buuxa ay tahay jawaab ay ka bixinayaan sida ay uga go'an tahay hirgelinta heshiiskan heshiiska is-afgaradka wax weyn ayay ka taraysaa in etoobiya ay u dallac siiso safiir buuxo qunsulkeeda guud waxay muujinaysaa ka go'naanshaha etoobiya inay ka dhabaysoe heshiiska somalilan iyo sidoo kale go'aanka badda hase ahaatee falcelinta ka dhalatay heshiiskan ayaa ahayd mid aad u kala duwan iyadoo qaar ka mid a waddamada beesha caalamku ay ka falceliyeen kuwaas oo badankooda sheegay inay taageersan yihiin ee madax bannaanida dhuleed ee soomaaliya iyadoo aan dhanka kalena si cad u markaas ee u duraynay somalilan intaas waa qodobada ku saabsan go'aanka etoobiya iyo waxaa hor yaalla dowladda soomaaliya wararkana kale aynu egno sirdoonka israa'iil waxaa laleyy si buuxda ayay ugu lug leeyihiin sida warbaahinta qaar ay tebiyeen hadda dhimashada ibraahim ra-iisi madaxweynihii dalka iiraan warar xoogan oo hadda soo baxaya ayaa sheegaya in diyaaradda uu ku dhacay gentaal wallow warkaan aan si toosa loo xaqiijin laakiin warbaahinta ee iiraan aba wakaaladda wararka iiraan ayaa warkaan sheegtay waxna sheegtay in baaritaanku uu socdo dibna ay ka ogaan doonaan sababta rasmiga dhimashadu marka way karoortay mas-uuliyiinta iraan waxay tiri jab xooggan ayaa naga soo gaaray meydadka la helay hadda madaxweynihi iraanaa ku jira wasiirkii arrimaha dibadda ku jira taliyihii ciidanka ilaalada madaxweynaha ku jira laba guddoomiye gobol iyo xeer ilaaliyihii guud ee waddanka ayaa ku jira inta dhimata weeyaan oo hadda wakaaladdawararushaacise irna taasi marka waxay ka dhigan tahay dhimashadu inay ka badan tahay intaas saddex xubnood oo kale oo wadihii diyaaradna uu ku jiro ayaa sidoo kale qaybka taasi marka waxay ka dhigan tahay in iraan tuhun xooggan uu soo galay dhimashada ibraahim ri iisi dad badan waxay leeyihiin waa suuragal marka la qiimeeyo heerka la kala gaarsiisanaa ee bariga dhexe iyo difaacii iiraan ayu muujisay ee falastiin taasoo ka dhigan suurtagalnimada in xilligan duullaanku weji kale u yeelan karo dad badan ayaa qaba marka doodda ku saabsan in israa'il farxad ay u aragto go'aankan inay ku farxi karto sidaas waxaa qaba qubaro caalamiya sababtu ay tahay duullaankii ugu dambeeyey ee gantaaladii laisku weeraray ee iraan iyo sidoo kale israa'ilba u dhexeeyey waxay ahaayeen هو إبراهيم رئيسي كان أنت أجو حجين وكلها هو جاميها مرك هذا أجوصر رأي إيران أيها كلنا واقعي إن مداه وينك حجين كقوات محمد مقتار والنقطة سيهاية هلك مداه وينها هذا كدب جريدة إبراهيم رئيسي تاس واحد كذا جنته إنه جاميك حجين كي أه والنقطة مداه وينها هلك سيهاية هذا دود ضد وين ما أنت وحكيت تاجنتهاي هذا الحين بدن كالنت إسرائيل يكوية لكار تقضب كان إيا السيدة أي سور تقالك كوتاعي إلا قد نبايو أجندهن والله ضد بدن أي قبان وحصورة سورة إن دور كارير قلبيتك أو يهي ميدان لان ليال سكرين ونباهن باريتان دابا ويحكو سوكو روغة بكاس ديبان كيجي دونا قضب دانك وسيرك أرميها دي بدا إيا صماليا ما هو سيرك أرميها قدها أيو اسمه داوي أحمد معالي فيغي وحو الجوابي فرماتشو يا إيه شيق شريف إيه السجوا وير بعكو قادة ولبا فقي شو؟ ما إنه معارض كأنت جوابه مسا وأنت بلما سيد أرمه هدي مدة يا سدوا كله سياسة أرمه هدي مدة اسم مدة لوكو صمي ضاد ضاد بدنا يا قبة حد بقى. أحمد مع فقي أو كقيم جلين مناسبة كده عدم مقدوش أيها كهل الرماح الساسية معارض كأيون الجواب قدري وحسيتوا سؤال هاللي مدح وين يشي محمد فرماتشو شريف شيق أحمد عبد الرحمن عبد الشكور أو سد صوصاري صو أي كودين يدين كأنا دي كو كسو بحي شركة مرش فق أيام قرر الله كسر بحي لما من وين كو تلما كوكاي كو قي حي وحنا لفهم كريم أنا أت رأي بدن سدوا هذا الكود دقي أه أو أضيال أه oo dalkan xelal ka soo qabtay ayaa baaqyo la arki karin waa baaqyo laaqhri karin aba la aqhri waayey ka hadlay ayuu yihi fiqi wuxuu sidoo kale difaaca qodobada ka soo baxay shirkii madasha wuxuuna tilmaamay inay muhiim ahayeen waxa uu yidhi waxaa ku dhex jiray saddexda qodob ee la soo saaray maba jiraan war amniga la dagaalanka argagixisada iyo dastuurka looga hadlay ayay dhaliilsan yihiin رك في يوم هن سيد عصو حكود أحمد معلي فيه وحو تلمامي إني كجو أنت هاي حكمك أبو حكومة أهان إني هرا الله صعده رنتي وحن بجادني يا أيوري ما دش هذا الكلام وحو كسيو آدي أيده أو معارضك إيه بود لامب أي كسيو هرتشستين رمان تلابو إنك دبي بيه أو إقاضي دولة الصومالية أي كسيو بسنة قرشها دور شو إنك إيه قدمي اللي فيلاي إن يكسر بحال مرش تسوى قطب قطب كان أوجد بيا ورك أحمد مدوبي الله فتح جرين هل كم كسي هيكرا بدحوا إن حصل شيخ محمود السجور إيه نفس السنة هي إيه. مصالح سياسيات هي صدق إيه كلام تشق سبع دتك غير توب لأن هي إيه دتك غير كوفر قال بيتسا جو يا أحمد مدوبي هي حصل إنه رالي كيا هاي أنا رياقه إنه كسي وكسي فرديان macno nuucea ayay u soo kordhinaysaa doodda madaxweyne xasan ma waxay ku qotontaa mucaarad awood leh oo lafta galen la jaalaanjogaray karaa ma jiro mucaarad awood leh oo axmedoobe la jaalaanjagaray karaana ma jiro doodda manuucaasaa galmudugii hir shabeelasa saaxiibbaday ayaa u dhowma doodda xasan sheekh manuucaasaa sidayse ku suuragalaysaa in hogaamiyaasha u dhowaa dowladda labana la yidhahdo kursiga ha ii joogaano labana waa la dagaalamayaa dadkana daawanaya ayaan u daynaya qodobkan qaybta commiteganugula wadaag daawaday haddii aad awoodid fikirkaadu muhiim ayuu noo yahay sababtu ay tahay waxaan rabnaa inaan ogaano awoodda reer jubbaland iyo reer koonfur galbeed ay u yeelo karaan inay qorqorylaftaganaxamadoobe ay u muujiyaan sida ay uga soo horjeedaan aad iyo aad ayaad u mahadsantaha qaybtaana halkaan annoo jog